إن كستو شلال لسوي دارسدي قرالو حدنا وحا لإسكو هيو واي كوينيت ورسحا فداد يالا صوصارو اي وحاي سالك كوهيس قضبت دستوري اه إيحير هوساتك بارلمانك هوغانك بارلمانك اياكا كوبان قدومية إيالباكو حيجين حوكاية جوكتا اه إيحوكاية نما ملاحو لها بارلمانك سلامي ده سيدا اي حلبان نظو اوكالا قيب سيهين ايانا وحا موقانا يا إني ايانا اوكالا جابين وحا اي داد بادني كعب سيقبان اي شرعي ده جياشي صوماليا اي شرعي ده اسكو راعي وايان كونا دقمي وايان labada dhinac ee hadda u kala qaybsan yahay baarlamaanka ee kala ah dhinaca mooshinka ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka maxamed ismaan jawaari oo lagu xaglinayo xukuumadda iyo dhinaca ka soo horjeeda mooshinkan ee difaacaya gudoomiyaha xilka haya ayaa waxa isku hayaan hadda in kulanka baarlamaanka ee mooshinkaasi looga doodayo uu qabsoomo maalinta arbacada ee bishu ay tahay 28ka halka dhinaca mooshinka wadana ay ku doodayaan in kulankaasi uu qabsoomi doono sabtida oo ay bishu tahay 13ka iyadoo qolo walba ahna sheeganeysa in ay sharciga iyadu ku taagan tahay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka mahad cawad ayaa qoraal uu xalifiidkii soo saaray ku sheegay in aysan ka warqabin xubnaha gudoonka baarlamaanka qoraal sheegay inuu soo saaray gudoomiye ku xigeenka koobaad oo ku baaqayay in baarlamaanku kulan isugu yimaado 13ka bishan si ay uga doodaan mooshinka laga keenay gudoomiye jawaari waxa weeye haddii golaha shacabku waa institution weeye waa hay-ad waxay leedahay gudoon iyo habdhowr bay leedahay awoodda ka go-aan gaarista jadwalka iyo ajendaha golaha shacabkana waxa weeye gudoonku waa iska malaha waxaa iskale guddiga joogtada ah waa iskale isaguu qabo qolkaad xeerosaadka yaga gudoonka waxa weeye guddiga joogtada ahna wuxuu ka kooban yahay gudoomiyaha labadiisa ku-xigeen habdhowraha labadiisa ku-xigeen iyo dhammaan gudoomiyaasha guddiyada golaha shacabka qodobkaas 12aadna wuxuu qeexayaa in uu guddiga joogtada uu diyaariyo isla markaasna maamulo jadwal qorsheedka fadhiga golaha marka hadde waa yani institution dhan baan ahay inuu institutionka dowladda ugu weyn xeerosaad baan leenahay xeerosaadka iyagu waa dastuuri weeyo article 68 ayaa dastuuri ka dhigaya xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee u ololeynaya mooshinkan ka dhankaa gudoomiye jawaari ayaan weydiiyey go-aanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ah in 13ka bishan baarlamaanku uu ka doodo mooshinka ka dhanka ah jawaari bal inuu ku salaysan yahay xeer hoosaadka iyo sababta loo baalmaray haddii qodob xeer hoosaad ah uu jiro oo arrintaasi ka hadlaya xeer hoosaadka sababta looga dhigana waxa weeye xildhibaanada markii ay tala soo jeedin ama mooshin ay keenaan oo tala soo jeedin sidaan oo kale ah markay keenaan inaanan hoosta laga gashanin ayaa danayn mid gudoomiye baarlamaan haddii laga keeno maxaa laga samaynaya iyo la yiri maxaa ma ahayn oo inuu xildhibaanka mooshinkii uu keenay aanan dhinac kale lala aadin ee gudoonka ayna hoosta iska gashanin taasaa u soo dheer horta markii lagu qorayay hase yeeshee annaga waan daba taagannahay oo maanta aantana gudoonka baarlamaanka waa u tagnay goormaa fadhigii baarlamaanka la qabanaya goormaa mooshinka in la keenaya waa dhahnay waa daba taagannahay gudoonkana hadda warqada uu soo saarayaan arkay oo 31 bisha inuu fadhi yahay waxaana qiyaasayaa waxa 31 ugu aadiyey inay ay tahay muxuu ahay maalinta hadda 28 waxay ku aadan tahay arbac baarlamaanka gudiyadaa shaqeeya khamiis waxa weeye maalin oo nasiino iyo jimco sabdiga ayay ku aadan tahay marka waxaa laga yaabaa in waqtiga sidaas ugu fikir gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka mahad cawad ayaa sheegay in warqadda kasoo baxday gudoomiye ku-xigeenka koowaad cabdiweli ibraahim muude in aysan waafaqsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka iyaguna aysan ka warqabin qoraalka baarlamaanka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka mahad cawad ayaa sheegay in warqadda kasoo baxday gudoomiye ku-xigeenka koowaad cabdiweli ibraahim muude ay tahay mid baal marsan xeer hoosaadka islamarkaana waxa uu sheegay inay abuurayso walwal ku aadan in la baal marayo dowladnimadii nidaamkii iyo sharcigii baarlamaanka oo ah halka sharciyadu ay kasoo fulayeen in laga xayuubiyo gudoomiyaashii gudiyada iyo xafiiskii gudoonka intii si kale in taladii laga xayuubiyo oo uu hal qof qaato waxa weeye hadda waa jabhadayn weeyaane waa ka baxanay xayndaabkii dastuurka iyo xeerosaadka waxa weeye xataa ogeysiinta la ogeysiinayo xubnaha golaha shacabka wuxuu xeerosaadku qeexayaa inuu xafiiska xogaayaha guud yahay cidda xiriirinaysa ee la xiriiraysa xubnaha hadda waxa weeye hadda warqad baad hesheen oo waxa weeye kasoo baxday gudoomiye ku-xigeenka koowaad kasoo baxday waxa weeye
in hayalkii iyo kala dambeyntii iyo structure-kii dawliga ahaa laga baxay oo banaankiisa la marayo shacabka Soomaaliyeed waa u cadahay khilaafka ka dhaxtaagan baarlamaanka ayaa u muuqda lagu xaliyo dastuurka iyo xeer hoostaadka u yaala baarlamaanka xilliban Daahir Amin Jeeso ayaa weydiiyay sababta gudoomiyaha ku xigeenka koobaad uu u soo saaray qoraal isan ka warheynin xubnaha kale ee baarlamaanka gar ahaan hoggaanka ma garan karaayo ajendaha sababta gudoomiyaha ruuxiisa ka weeyso dunkaas ugu dhigay aniga mufasiraad ma ka bixin karo asagaa la rabaa in la weydiiyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad gudoomiy ku xigeenka labaad gudoomiyaha gudoonka gudoon markii la yiraahdo way wadan yihiin inay tashteen dabcan waa suurtagal laakiin haddana haddii qoraal kale uu soo saaray ayaga khilaafkooda inay xalistaan waaye annagoo no big deal in 8-24 la shiraa la yiraahdo iyo in 31 la shiraa la yiraahdo annagu wax oo culays oo hadda inagu haysa ma laha qoraalada iska soo horjeeda ayaa soo baxay xilli toddobaad gudihii ay magaalada Muqdisho ka dhaceen qaraxyo ay dad badan ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen sidoo kalena waxaa sii xoogaysanaya ololaha dhinacyada iska soo horjeeda ee baarlamaanka waanwaantii aqalka sare ayaa u muuqatay mid saameynteedu ay sii adkaanayso halka madaxweynaha dowladda federaalka oo la kulmay isagu goor sii horreysa gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarahana uusan weli go'aan ama talo ka soo jeedin xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee